allaha u naxariistay waxaa xalay magaalada muqdisho saq dhexe ku geeriyooday abwaan cabdikariin shire sandheere oo ka mid ahaa golaha abwaaniinta soomaaliyeed sidoo kalena ka mid ahaa hoboladii qaranka ee waaberi abwaanka ayaa la sheegay muddooyinkii lasoo dhaafay uu la xanuunsanayay xanuunka macaanka waxaana sidoo kale laga helay xanuunka covid sagaal iyo toban oo dad fara badan oo haldoora oo bulshada ka mid a ay u geeriyoodeenna allaha u naxariistay abwaanka ayaa waxa uu sameeyey heese iyo gabayo fara badan kuwaasoo ku saabsan gubaabada iyo nabadda abwaan xirsi dhuux maxamed wahliye oo ah guddoomiyaha golaha abwaaniinta soomaaliyeed ayaa idaacadda kulmiye u xaqiijiyey geerida ku timid abwaanka inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun la yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruuna ilaahay ha u naxariisto cabdikariin shira xuseen abwaan cabdikariin allaha u naxariisto muxuu ahaa ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtii uu ka tegana samir iyo iimaan allaha ka siiyo dadkii ay shaqo wadaagta ahaayeenna samir iyo iimaan allaha ka siiyo intaa kabacdi abwaan cabdikariin waa xanuunsaday dhakhtar uu galay muxuu ahaa qalliin yar ayaa looga sameeyey muxuu ahaa oo cudur muxuu ahaa ayaa laga qalay marka sokor buu qabay sokorta ayaa muxuu ahaa uu la jiranaa wiigii sidii muxuu ahaa qalliinkaas uu u galayba kabacdi waxaa gabadhiisa xamdi ii sheegtay in isbitalka yardameri muxuu ahaa la geeyey laba maalmood kahor isagoo aad maaragtay u xanuunsanaya oo sokortu aad uu kacsan tahay kabacdi waxay ii sheegtay inay baaritaan sameeyeen markay baaritaan sameeyeen loo sheegay coronavirus inuu muxuu ahaa uu ku lug leeyahay laakiin markaas aan iyagu aysan waxba ka dareemaynin adiga gurigay ku celiyeen nin maaragtay ama naqasku ku dhegan yahay ama dhibaato kale ay hayso midna ma u ahayn xalayta waxaa la ii sheegay inuu muxuu ahaa qur-aan akrinayay muxuu ahaa fiidkii hore oo dhan adiga mar dambe ayaa nabar xoog u qabtay kabacdina ilaahay wuu oogsaday inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun xaaladiisa sidaasay u dhacday xagga muxuu ahaa caafimaadka marka maxaa ka ognaa taariikhdiisa leybahada suugaantuu ka mid ahaa maxaa noogu sheegi kartaa waxaan kaaga sheegi karaa cabdikariin shire xuseen waa nin muxuu ahaa reer xaradheere ah asal ahaan oo kasoo jeeda nawaaxiga degmada xaradheere waa nin da-diisu lixdan iyo dhowr jir ahayd cabdikariin intii uu noolayba muxuu ahaa ilaa hanaqaadkiisii wuxuu ka mid ahaa dadka suugaanta muxuu ahaa ku shaqeeya xilligii burburka dadkii aad u shaqeeya ayuu ka mid ahaa aas-aasayaashii golaha abwaanada soomaaliyeed ayuu ku jiray raggii muxuu ahaa lagu aas-aasay oo muxuu ahaa dalka burburku markuu ka dhacay sagaashan iyo siddeeddii iyo sagaashan iyo sagaalkii aas-aaska golahan wax ka sameeyey raggii wuxuu ka mid ahaa fagaarayaasha badan muxuu ahaa wacyigelinta bulshada u tegey heese badan ayuu ka sameeyey muxuu ahaa dhinaca wacyigelinta bulshada oo ay ka mid tahay heesta caan baxday ee la yidhaahdo qalalaaso dagaal baa loo qiil dayayaa marka cabdikariin hobolada waaberi ayuu muxuu ahaa iyagana ka mid yahay hadda oo uu muxuu ahaa abwaanada muxuu ahaa waaberi ayuu ka mid ahaa haben joogtaana golaha abwaanada ka ah hadda muxuu ahaa xilligan jaamacadda african university arday ka tirsanna wuu ahaa oo muxuu ahaa semesterka toddobaad imtixaankiisa hadda inuu galo ay ahayd bisha afarteeda ilaahay ma qadarin marka allaha u naxariisto cabdikariin shire xuseen taariikhdiisa intaan ka ogaa waa intaa waa in caruur badan u joogto insha allah wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen allaha u naxariistay abwaan cabdikariin shire sandheere ayaa sameeyey heesta la magac baxday qalalaaso dagaal iyo heese kale oo aan caan baxay